بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناغسان دغيستيال halkan waa keenan ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subax dawladda Soomaaliya oo sheegtay inay heshiis rasmi ah laga gaaray murankii hareeray doorashada Soomaaliya qaramada midoobo oo sheegtay in xaaladda amaan ee Soomaaliya ay wali tahay mid laga walaaco fariin u dirtay hoggaamiyasha Soomaalida madaxweynaha galmudug oo xalay kulamo looga hadlayo doorashada la qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka iyo xilibanada haweenka ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha magaalada Sancaa ee caasimadda Yemen maamulka Jubaland oo shacabka Kismaayo ku amray bixinta canshuuraha laamaha amniga jigjiga oo digniin adag u diray dad ay sheegeen inay ku hawlan yihiin isqabqabsiga dhulalka kuwaasi oo ka dhashay isku dhacyo iyo dalka Mali oo lagu hadlay si gelay qalalaasa siyaasadeed oo hor leh Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo dag Play Store Premier Wallet waa subaxnimo 4 taariikhda ay ku beegan tahay 26ka bisha shanaad mee sanadka 2022 saaka waxaynu waramayay wariyaha Cabdullaahi Nuur Cali aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Yunis Duran Cali ahna war soo saareena subax bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiis rasmi ah laga gaaray murankii hareeray doorashada Soomaaliya dhinaca kale qaramada midoobay ayaa sheegtay in xaalad ammaan ee Soomaaliya ay wali tahay mid laga walaaco fariin u dirtay hoggaamiyaha Soomaalida sida warkaana ku faahfaahinayo Yunis Duran Cali Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirsaaq Maxamuud oo ka hadlay shirgalaha amniga qaramada midoobay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya ayaa sheegay in heshiis laga gaaray arrimii la isku hayay doorashada Soomaaliya wasiirka ayaa sheegay in mabda' ahaan ay dhinacyada ku heshiiyeen saddexda qodob ee muranka uu ka taagnaa iyadoo warmurtiyadka heshiiska la soo saari doona qamista soo socota birri ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tan iyo sabtidii ku shirsanaa xilada ciidanka cirka ee Afisyooni heshiiska ay dhinacyadan gaareen ayaa dhabaha waxa ari doonay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay heshiisna lagu yahay kadib markii muddexileedka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhamaaday 8 Febraayo wasiirka Mausan Xuseen hadii ay jirto waqti xadidan oo lagu ballamay in doorashada qabsanto waxaana uu cadeeyay inay jirto saddex qodob oo la isku hayay kuwaasi oo doodo badan madaxda ka yeesheen balse la xaliyay waxa uu ku gaabsaday wasiirka in laga wardhooro warmurtiyadka soo bixi doona maalinta qamista ah kadib wada hadal muddo 4 maalmood ka socday teendada Afisyooni waxay dhinacyadan isku raaceen in maanta 4 la nasto qamista ay noqoto xaflad iyo soo gabagabeynta shirkan lana saxiixi doona qodobada lagu heshiiyay qodobada sida kulul uga doodeen hoggaamiyashan ayaa kala intuu shirku socday lana isku raacay walow warbaahintan loo soo bandhigin balse xogaa aan helnay ayaa sheegay inay koow ka tahay arrinta gobolka Gedo gudiga doorashada heer federaal oo meesha laga saaro mid cusubna la soo magacaabo iyo arrinta gobolada Waqooyi oo loo daayo gudoomiyaha aqalka sare ee ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya xubnaha gobolada Waqooyi doorashadooda lagu qaban doona teenada Afisyooni dhinaca kale ergeyga ugu sareeya qaramada midoobay Soomaaliya James Swan oo isna kulankan ka hadlay ayaa ugu baaqay hoggaamiyasha dalka inay si niyad sami ah ugu gorgortamaan sidii loo jajabin lahaa ismarwaaga siyaasadeed ee ka dhashay doorashooyinkii la filayay inay waqtigooda ku dhacaan ee dib u dhac ku yimid waxaan mar kale ku boorinayaa madaxda Soomaalida inay xalka ku raadiyaan si niyad wanaag ah inay muujiyaan isu tanaasul si dalka u gaaro marxaladda doorashada taasoo noqon doonta mid taariikhi ah ayuu ku yiri Mr. James Swan warbixin u siiyay golaha amniga kadib shirriis daba joog ah kulsooni dhisida wada hadallada ayaa hadda udub dhexaad u ah xalinta arrimaha harsan ee la xiriira hirgelinta heshiiska doorashada ee 17 Sebtembar ee 2020 ayuu yiri ilaa iyo hadda jawi wanaagsan ayaa jira dhammaan dhinacyaduna waxay sheegeen horumar laga sameeyay wada hadallada waxay u muuqataa inay dhinacyadu aad ugu dhow yihiin heshiis ayuu yiri James Swan oo xaaladda Soomaaliya uga warbixinay golaha amniga James Swan waxa uu sheegay in xaaladda amniga ee Soomaaliya ay wali tahay mid laga walaaco Al-Shabaab wali waa qatar weyn oo muujinaysa awoodda ay u leedahay qorsheynta iyo fulinta weerarada adag ee lala beegsanayo bartilmaameedyada kala duwan oo ku baahsan Soomaaliya
ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa xalay Muqdisho ku kulmay. Kulanka labada mas'uul ayay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka dalka ee la filayo inuu dhawaan dalka galo iyo shirkii ka socday Afisyoni oo heshiis lagu gaaray iyadoo maalinta Qamaysta ah la qabanqaabiyay in la qabto xaflad lagu soo xiriyo shirkaas. Dhinaca kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa xalay hoggaamiyihiisa ku qaabilay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul-islaanka dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada Basma Caamir, haweenka xildhibaanada ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan ayay dhinacyada uga hadleen muhiimadda ay leedahay in la tixgeliyo lana fuliyo qoondada haweenka ee doorashooyinka dalka. Kooxda xuutiyiinta ee ka dagaalata dalka Yemen ayaa muwaadda Soomaalida ku dilay magaalada Sanca ee dalka Yemen, sida warkaana ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Nin hubeysan oo ka tirsan kooxda xuutiyiinta reer Yemen ayaa dilay muwaadan Soomaaliyeed oo ku sii jeeday xaruntiisa shaqada oo ku taala magaalada Sanca. Ilo ku dhow muwaadanka la dilay oo lagu magacaabi jiray Ibraahim iyo koob joogyaal ayaa sheegay in marxuumka uu ku sii jeeday kulliyadda Jaziira halkaas oo ka shaqayn jiray, waxaana rasaas toos ah uu kala kulmay mid ka mid ah askarta xuutiyiinta. Goob joogyaasha ayaa sheegay in Ibraahim ugu yaraan afar xabo oo rasaasi ay ku dhaceen, waxaana la sheegay ka hor inta aan la dilin in ninkan iyo askariga uu murun dhex maray, walow aanay faahfaahin dheeriya aan laga heli karin. Ehelada marxuumka ayaa waxa ay xuutiyiinta ka codsadeen in askarigii dilkaasi geystay cadaaladda la horkeeno. Goobta ninkan uu ka shaqaynayay oo ku taala magaalada Sanaca ayaa la sheegay in ninkan iyo goobta ninkan uu ka shaqayn jiray ayaa la sheegay inay tahay meelaha farkutariska ah ee ay ka shaqaynayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Magaalada Sanaca ee xarunta dalka Yemen inta badan waxaa ka dhaca falo noocan oo kaleeta ah, inkastoo xuutiyiinta aanay si gaara u bartilmaameedsan dadka Soomaaliyeed. Maamulka Jubbaland ayaa shacabka Kismaayo ku amray bixinta canshuuraha goobaha ganacsiga iyo weliba guryaha, sida warkaana ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ay ka bilaabayaan qaadista canshuuraha guryaha, goobaha ganacsi iyo bixinta shatiyada kadib markii magaaladaasi ay ku soo bateen dadka isku qabsanaya guryaha iyo sidoo kale dhulka halkaasi ku yaala. Guddoomiyaha magaalada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilac ayaa shacabka Kismaayo ugu baaqay inay qaataan shatiyada guryaha, bixiyaan canshuuraha. Waxaan rabnaa oon saaka u sheegaynaa dadka ku nool magaalada Kismaayo inay sharciyeystaan guryaha ay degayn, mid ganacsi ha ahaado, mid la deganyahay ha ahaado, boos bannaan ha ahaado, mid walba sharciyad baa laga rabaa inuu yeesho. Hadii aan layno waa kala badnaan karaan dhaqaaluhu, mid cusub oo waa jiraa oo basiib ahaa oo hadda sharciyad u bilaabanayso, guri hore oo sharci ahaana waa jiraa oo sharciga loo bedelay. Labadaba sharciyad waa laga rabaa. Waxaan rabnaa inaan hadalnumbati sharciyada la qaato ganacsiga xaggiisa markaan u leexanno dadka ganacsatada, waxaan rabnaa in loo jaro shati qofkii ganacsanaya u shati qaato. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno guriga sharciyeysan oo ganacsi oo sharciyadii sii wata baa loo geynayaa shati, markaasu waa cadi hamaali. Guri aan sharciyad lahayn oo isagu guud ahaan aan sharci lahayn in lagu ganacsada ma banaana. Waxaa la rabaa gurigu inuu sharciyeysan yahay, kabacdina dadka ku ganacsanaya shati qaataan. Arintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowr mar magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada ay ka dhaceen dagaalo salka ku haya arrimo dhul oo ay ku geeriyoodeen dad badan, kugu kalena ay ku dhaawacmeen. Laamaha amniga magaalada Jigjiga ayaa digniin adag u diray dad ay sheegeen inay ku hoolan yihiin isqaqabsiga dhulalka, kuwaasoo ka dhashay isku dhacyo, sidoo warkaana ku faahfaahinayo Maxamed Cabdixakiin Xirse. Maamulka magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa soo saaray digniin kanan ah dad ay sheegeen inay ku hoolayeen fal amni daro. Kulan looga hadlayay amniga oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga oo ugu horeeyo duqa maamulka magaalada Jigjiga Cabdifitaax Ibraahim, qeybaha kala duwan ee aadaha amniga iyo waxgaradka looga hadlay sidii xal lagu heli lahaa isku dhacyada isqabqabsiga dhanka dhulka ah ee ka jira deegaanada hoos yimaada Jigjiga, kuwaas oo ay dadku waxyeeloobeen
taliyaha booliska jigjiga maxamed iimaan ayaa shacabka ku nool jigjiga iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada oo ay ka waantoobaan arrimaha abuuraya isqabqabsiga dhulka ciddii cabasho qabtana ay qaab sharciga waafaqsan xal ugu raadsato wuxuuna intaasi raaciyey in hadda kadib aan loo dulqaadan doonin ciddii ku kacda falalka noocaas ah hay-adaha amniguna ay tallaabo ka qaadi doonaan waxa weyn ku wareegsan magaalada sagaalka qabaal waxa waxaan kala hadlaynaa waxa jira khilaafaad dad beeraha iyo wax weyn maada isku haysta beeri qodalkii iyo dhulka isku haysto beeri la qodiyo xataa laftooda loo taagan yahay marka si wax weyn arintaas wax weyn aan meel isku saarno waxaan qabaalayada sagaalka qabaal ee wareeg waxaan uga yeernaa odayaal kala duwan waxa weyn qabaal walba odayaal ka shaqeeya odayaasha reeraha degana waxa weyn waxaan ka doodaynaa markaas sidii wax weyn arintan xal loogu heli lahaa marka waxaad arkaysaa wax weyn beer la qodanayo oo la hortaagan yahay beer la qodanayo oo ugu soo darkay la leeyahay beer la qodanayo hewel aan ku haysta leeyahay marka waxaan beeri maadaama sidan ay dhibku inta badan u sii yahay waxa ka weyn soo raacay buuriyo waxa weyn oo beeralay buuriyo laftigoodii waxa weyn aan qodalka aan reer isku deganaysiin xoolo daaqi jireen baa waa beeralay iyo laftigoodii isku haysta marka caqabadaan jira sidan waxa weyn aan xal ugu helo ayaan shirkan isku yeernay waxa weyn waxaan isla qaadanay waxa weyn la ilaaliyo horta nabadgelyo la ilaaliyo wajaaf waxa weyn idinma soo abuulay waxa weyn meesha inay jirin oona wax weyn dhici doon loona dulqaad doon marka waxaan u sheegayaa dhammaan waxa weeye bulshada ku nool aag waxa weeye qabaleyda magaalada jigjiga in wax weyn arrinta ka digtoonaadana ka taxadaraan weli waxaad la socotaan warka subax ee idaacadda kulmiye waxaynoo soo socda wararkii dibadda balse iminka madaxweyne ku-xigeenka kumeel gaarka ee maali colonel azimi ayaa sheegay inuu xukunka la wareegay kadib markii madaxweynaha kumeel gaarka iyo ra-iisul wasaaraha ay ku guurdaraysteen inay kala tashadaan dhismaha dowladda cusub tallaabada noocaana waxay ka marqaati kacaysaa rabitaanka cad ee madaxweynaha kumeel gaarka iyo ra-iisul wasaaraha inay rabaan in la jebiyo axdiga kumeel gaarka ah ayuu yidhi talaadadii isagoo ku sifeeyey ficilada labadan ujeeddo muuqata oo lagu carqaladeynayo kumeel gaarnimada colonel azimi ayaa wuxuu ahaa ninkii ka dambeeyey afgembigii dalka maali ka dhacay sannadkii 2020 xilligaasoo talada dalkaasi laga tuuray madaxweynihii hore maali ibraahim boubakar dalka maali ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo igu horreyso tan amniga dhaqaalaha iyo siyaasadda kuwaasoo dhammaantood curyaamiyey horumarka markii horeba liitay ee ku jiray dalka maali ee ku yaalla galbeedka qaaradda afrika tallaabadan uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa si weyn u dhaliilay qaramada midoobay midowda afrika iyo midowda reer yurub waxaana hadda mar kale ee lugaha la sii gelaysaa waddanka maali mawjado kale oo siyaasadeed warkii subax waad kala socoteen idaacadda kulmiye waa naga intaa intaan warkan war lamida ku kulmi doonno sidaa iyo nabaday.